kulan wanaagsan daawade. Kuna soo dhawow warbixintan oo aynu ku qaadan dhigayno taariikhdii iyo shakhsiyadda Toon Mahaatir Muhammad. Laga soo bilaabo barbaarintiisa ilaa bilowgii safarka. Toon Mahaatir Muhammad waxa uu ku dhashay Alor Setar ee ka tirsan gobolka Kedda sanadkii 1925. Waxaa dhalay Muhammad Iskandar oo macallin iskuul ahaa. Mahaatir waxa uu bilaabay in uu ku xirnaado xalqooyinka madaarista, waxana uu bartay naxwaha carabiga. Kadib waxa uu bilaabay waxbarasho formal ama nidaami ah, isaga oo ku guuleystay deeq waxbarasho oo uu ka helay iskuul afka Ingiriisiga wax looga dhigo. Xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Malaysiya waxaa qabsaday dalka Jabaan, waxaana waqtigaasi la xiray iskuulladii dalkaasi ku yaalay oo dhan. Mahaatir Muxamed waxa uu bilaabay in uu wadooyinka dalkaasi ku iibiyo shaah, cabitaan iyo qudaar si uu u maareeyo nolosha qoyskiisa. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib waxbarashadii ayuu dib ugu laabtay dugsigiisa sare. Waxa uu kaga baxay dhibco aad u sarreeya, waxayna arrintaasi keentay in uu awood u yeesho in sanadku markii uu ahaa 1974 uu ku biiro King Edward College of Medicine oo hadda ah qayb ka mid ah Jaamacadda Umadda ee Singapore. Halkaas ayuuna kula kulmay xaaskiisa la yiraahdo Siti Hasmah Muhammad oo ay jaamacaddaasi isla dhigan jireen. Ka qaybgalkiisa siyaasadda iyo maamulka. Mahaatir markii uu dhammeeyey King Edward College of Medicine waxa uu bilaabay in uu ku shaqeeyo cilmigii uu soo bartay. Dhowr sano ayuu ahaa dhakhtar dowladeed iyo dhakhtar gaar ahba. Magaaladii uu ku dhashay ayuu ka furtay xarun caafimaad, wuxuuna noqday dhakhtarka keliya ee qoomiyadda Malaayga ka soo jeeda ee magaaladaasi xarun caafimaad ka furtay. Qoomiyadaha Hinduuga iyo Shiinaha ayaa awood ahaan dhinaca maamul iyo mid aqoonba ka sarreeyey qoomiyadda Malaayga oo ah qoomiyadda uu Mahaatir ka soo jeedo. Xuquuqda Malaayga waxa ay ka hooseysay xuquuqaha qoomiyadaha Hindida iyo Shiinaha. Arrintaas ayuu bilaabay in uu ka dhiidhiyo Mahaatir, laakiin ma jeclayn in uu qoomiyadaha kalena dulmiyo. Wada noolaansho ayuu ahaa halkudhiggiisa iyo habdhaqankiisa guud. Waqtigii uu iskuulka iyo jaamacadda dhigan jiray waxa uu taageeri jiray xisbi lagu magacaabo United Malays National Organization oo ay ku midoobeen dadka Malaayga ah. Xisbigaasi ayuu ku biiray si dhaqso ahba waxa uu noqday xubin firfircoon. Sanadku markii uu ahaa 1964 waxa uu noqday senator laga soo doortay magaaladii uu ku dhashay. Xilligaasi waxaa sare u kacay isnacaybka u dhexeeyay Shiinayska iyo Malaayga ee waqtigaasi dalkaasi ku wada noolaa, waxaana la dilay boqolaal qof oo labada dhinac ah. Mahaatir waxa uu warqad furan oo eedeyn iyo dhaleecayn ah u qoray ra'iisul wasaarihii xilligaasi. Arrintaas ayaa keentay in sanadku markii uu ahaa 1996 Mahaatir laga saaro xisbigii uu ka tirsanaa. Isla sanadkii ku xigayba Mahaatir waxa uu qoray buug lagu magacaabo The Malay Dilemma oo noqday buug muran badan dhaliyey, dad badanna hurdada ka kiciyey. Wuxuuna buuggiisii ku soo bandhigay sida loo xaqiro xuquuqda dadka Malaayga ah, waxa ay tahay in la sameeyo, iyo qaabka mushkiladda xilligaasi taagnayd looga gudbi karay. Laakiin ra'iisul wasaarihii xilligaasi ayaa mamnuucay in buuggaasi la baahiyo oo suuqyada si caadi ah loogu iibiyo. Sanadku markii uu ahaa 1977, Mahaatir Muxamed waxa uu ku soo laabtay siyaasadda kadib markii la garwaaqsaday dhaliilihii uu soo jeediyey iyo ololihii xuquuq raadinta ahaa ee uu waday in ay ahaayeen kuwo dhow iyo gar ah. Mar kale ayuu xildhibaan noqday. Sanadku markii uu ahaa 1977, waxaa loo magacaabay xilka wasiirka waxbarashada ee dalkaasi. Markii uu noqday ra'iisul wasaaraha Malaysiya, Mahaatir waxa uu u tartamay in uu noqdo guddoomiye ku xigeenka xisbiga United Malays National Organization, wuuna ku guuleystay xilkaas. Guushaas ayaa u suurto gelisay in uu noqdo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi. Sanadkii 1981, Mahaatir waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Malaysiya.
labada sano ee ugu horeeyay waxa uu cadaadis kala kulmay reerkii xilkaasi hayn jiray, laakiin waxa uu kaga gudbay siyaasad wanaag iyo hoggaamin toosan. Dhaqaalaha dalka Malaysia waxa uu geeyay meel aysan ku haminaynin dadkiisa in ay gaaraan. Waxa uu isku soo dhaweeyay qulubta qoomiyadaha kala duwan ee dega dalkaasi, waxaana Malaysia uu u furay bog cusub oo ay jeclaysteen dadka dalkaasi ku nool iyo xitaa kuwa dariska ah. Indhaha caalamka ayaa amini waayay horumarka iyo waddada cusub ee ay qaaday Malaysia. Waqti xaadirkan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dalalka ugu kobaca badan dhinaca dhaqaalaha iyo tiknoolajiyada. Xilkaasi culus waxa uu hayay muddo 22 sano ah. Sanadku markii uu ahaa 2002 ayuu mar go'aansaday in uu xilka ra'iisul wasaarenimo iska casilo. Laakiin mudaaharaadyo iyo bannaanbaxyo arrintaasi looga soo horjeeday ayaa gilgilay dhammaan dalka Malaysia. Dadku waxa ay codsanayeen in uu xilka iska sii hayo iyaga oo aad u necbaysanayay in uu ka tago oo uu kursiga ka dego. Mahathir Maxamedna waxa uu go'aansaday in uu hal sano oo dheeraad ah sii hayo xilkaas. Sanadku markii uu ahaa 2003 ayuuna xilkaasi ka degay. Mahathir waa ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee dalka Malaysia soo mara. 22 sano ayuu dalkaasi xukumayay. Shakhsiyadda Mahathir iyo xasuusaha dadku ay weli u hayaan ee qulubtooda aan ka go'in. Mahathir Maxamed waa qoraa leh in ka badan 16 buug oo hirgelay. Waa hoggaamiye dalkiisii u horseeday horumar la taaban karo. Waa shaqsi ay ku faanaan dadka reer Malaysia. Waa shaqsi muslim ah oo islaamnimadiisana aad ugu faana. Mar wax laga weydiiyey qalalaasaha iyo dagaalada wadamada muslimiinta ah ka taagan, waxa uu ku sababeeyey in ay ka fogaadeen in ay ku dhaqmaan diinta Islaamka bulshooyinka muslimiinta ah. Waxaa jira oraahyo caan baxay oo Mahathir lagu xasuusto. Waxaa ka mid ah taariikhdu waxa ay diiwaangelin doontaa Bush iyo Blair in ay yihiin dilaayadii caruurta, ama madaxweynihii isagoo ula jeeda Bush iyo ra'iisul wasaarihii isagoo ula jeeda Blair kuwii beenta badnaa. Reer Yurub ama reer galbeedku waxa ay laayeen 6 milyan oo Yuhuud ah, laakiin Yuhuuddu waa ay dadaashay waxayna gaartay heer dartood loo dhinto. Waxaan rajaynayaa in aad ka heshay warbixintan oo aanu arki doonno aragtidaada. Ha hilmaamin in aad like saartid adiga oo mahadsan. Inta aynu ka gaari doonno waqti kale oo aanu soo diyaarin doonno warbixin kale oo xiiso leh, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo Soomaali oo mid ah baraare iyo horumar nahiigsata.